هو بالكوك ليش بري لكن يمكن عادي والمعنية يمكن عادي يمكن عادي ولا أركب المعنية بتكي عادي بالكوك في قارية آه يمكن عادي والمعنية هلاو هلاو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إمين في عاد كي عادي بدي سو قارية والمعنية كان عادي والمعنية een soo dhawaada boqortii meel kasta aad joogtiin barnaamijkeena gaabnaabay waxaan een bilaaban doonaa barnaamijka maanta waxaan ku wareysan doonaa walaashin Qosol Brag aan weydiin doono qodobada iyo aad u farabadan aan weydiin doono ana soo dhawaada jimca mubaarak meel kasta aad joogtiin maanta jimca mubaarak jimca barakeysan weeye een baytul qudusna ilaahay ka qabto gaalada iyo cadawga soo weeraray ee soo gaashaamaystay ilaahay ka qabto een waajibinagna waxaan ugu tahay inaan taageerno een ummada muslimiinta aan taageerno dal ka raacno qorigeena inaan qaadano jihadka inaan galo insha Allah billahi kariim wa salaam ya mar kuwad iyo orod salaada tag doofar bal tahay waajibme deenaad maxaad caayisa inaad anigu jimca wadanka joogo inoo tamiya taqaan ayaan soo tukaday in kala miya taqaana dadka ma iska caayo inuu bad garanaysaa uu kaagan yahay istaa ahmedow iftar ayarka waraad baan dhamaantiin islaamaya meel kasta aad joogtiin maanta waraysi baynu ku qaadaynaa ilanta dheeraahu Qosol Brag iyo ragga soomaaliyeed waxay ka aaminsan tahay waxay tahay ragga soomaaliyeed gabigooda waxa weeye washaysa ragga soomaaliyeed waloo soo dhigtay aleegu salaamu raxmatullahi wabarakaatu kaafiya raad iyo aad ku salaamaya aad baad islaamaya dhamaantiin ala soo dhawaad boqortooyo boqor ismaan aad baan suldaan ku salaamayaa ala soo dhawaada boqortooy oo tuku kulay isagu soo tukadu tanagana kulay tuku karina aad baa loo fiican yahay walaalo aad baa loo fiican yahay soo dhawaada barnaamijka maanta waxaynu soo qabanaynaa oo noogu maasuuman Qosol Brag inta la yiraahdo suldaamada waraad baa ku salaamaya Cabdullaahi Saaxib aad baa ku salaamaya Khadra wa alaykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatu barnaamijkan iska guda galayna barnaamij adiga ayaa saaxib alaykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatu Al Abbas aad baa ku salaamaya soo dhawow diblowe aad baa saaxib ku salaamaya soo dhawada dhamaantii ya maamuna abdiistij muna abdiistij arabta dad muslimiina weey inaga dad muslimiina hay dad meel wada degay inahay insha Allah salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ka qaaday Qosol Brag walaal iyo waran fiicanta waan ku fiicanahay wana furca wan loof maanta live tamad u fadhiisanaysan insha Allah salaam walaal iska qaadanta ha ciyaalka xafada oo ilfuur ee baxa ان inaan halkan ku jiro Cabdalla Leeyraahu wuxuu ku yiri Qosol Brag Black magaca Leeyraahu maxaad ku fasha Black ninasteedo way nane staado way haa ninasteedo way magaca marka ma adiga la baxay mise dad baa ku bixiyay Black ku bixiyay mise adiga la baxay xaafadeed leegaaga baxday haa ciyaalka xaafada ku bixiyay haa ciyaalka xaafada si fiican ay ku bixiyeen اسم التالي بنادر بطولات ها
muqdisho markaa muqdishayntaas marka aad ku soo leekaato dowladinkii la yidhi gabadha weyn marka soo noqoto soomaa awadigii muqdisho haa si fiican inkastoo waqtigeyga sacuudi ku soo qaatay inta badan ya okay maanta barnaamijkan rabno inaan kugu soo macsuuno amaan ku awreysino waxa weeye dhowr jeer baan aragnay adigoo ka hadlay ragga soomaaliyeed ama ragga soomaaliyeed kaba la dulmaraya khaladkay dhibaatay ragga soomaaliyeed sameeyeen maxaa ka kowa wallaahi aniga waxa isleeyahay furitaankii calaashan in la yareeyo lana furitaanku waxa baa qalbi jab waa samaha marka furitaanku waxa soo horjeeda furitaanka weeyo muhiimada koobada ka soo horjeeda marka aad ugu misaa jeer baad qaraxday imisa jeer baad adiga lagu furay wallaahi saddex mar amal ma badno saddex mar baad qaraxday ah si fiican insha Allah bismillaah kariim laahi waxaan ku baryeynaa mar afraad inaad qarxin hey marka dhibaatadu maxay ka imanaysaa maadiga ka imanaysaa mise ragga ka imanaysaa soomaaliyeed wallaahi ana wili waaba arki laaha soomaa nin romantic ah oo iyo jilacsan oo i jecel oo i raan wili waaba arki laaha soomaa wili maan helin oo ragga soomaaliyeed marka la isku geeyo gabigood way la qadaad weyntiina ilaa annaka wax romantic laba ma jiro midha wallaahi may ana waxa guursado qadaad weyn oo badan yihiin marka hadda ka bacdi insha Allah nolol cusub baa soo dhaweynaa marka saddexdii hore aad ka qaraxday marka waxay ahaayeen aad waladinki leeyahay qadaad weyn bay haysay ha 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 qadaad weyn ahayn si fiican okay marka waxyaabaha had leeday ragga soomaaliyeed way ku xun yihiin ee romantic ma aha maxaad ka taaban kartaa Qosol ama dhalinyarada wallahi tanaasul malaha soomaa tanaasul malaha nolosha waxay ku fiican tahay labada qofood bina isku tanaasulaan aniga wiil ruux iyo tanaasulaa imaan arkin maaho ya adigoo matana maadigoon ba tanaasulo marka maalin kasta ha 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 inta badan aan leeyahay tanaasul soomaalaki laakiin naagta ma eega gabadha soomaaliyeed marka ka hadlo gabadha jilacsan inta badan nimanka ma rabaan soomaaha midda qeylada badan oo ku adag ee rabaan inta badan saana arkay okay marka hablaha soomaaliyeed waxaad ku leedahay maanta ragga soomaaliyeed miska jiraad leedahay mise u dulqaato ragga soomaaliyeed ee guursada waa aladini may ragga soomaaliyeed ma wada xumo wiilal badan oo waxaa jira oo romantic ee wiilal badan oo fiican laakiin aniga nasiibkayga ma wada helin kuwa fiicnaay kuwa xun la igu soo aadeen qalbi adag qalbi xajar ay igu soo aadeen qalbi xajar baa kugu soo aagaagay insha allah billahi kariim ka faraad wuxuu noqon doonaa mid ku fahma oo romantica duriyada weli ma aragta duriyada xaggan moo soo kacday halbeysiya burcaa moo soo kacdo weli ma gudbisa insha allah mustaqbalka rajaynaa mustaqbalka aad rajaynaysaa inaad duriyadda inaad ka guursatid aad soomaaliland inaad noqdo ya inaad soomaaliland noqoto aad dhalashada qaadati sooma si fiican si fiican waa soo dhaweynaya waa si fiican dee duriyaddu waa balaayo islaanta la yidhaaho maama malyuun ba mid duriyaddaaba jeceshay moogti duriyadda way aad ya hay waa garte duriyaddu waa balaayo waan ku soo dhaweynaynaa marka hablaha ama dumarka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaad leedahay ragga soomaaliyeed ma ka cararaad leedahay mise u dulqaata waa walaaladiina maya halaa sabra leeyaa laakiin ragga ma wada xumo halhalaa xun laakiin ragga ma wada xumo kuwa fiicana ku jiro ma fahamtay laana gabdha soomaaliyeed waxaa ka saal wiilu fiican oo malaba qabaan ma fahamtay ma wada xumo ragga laakiin halhalaa xun halhal ba xun halka xunna waynu dulqaadan doonaa insha Allah ha ha si fiican si fiican haye waxaad kale marka aad intaa ku daraysaa haddeen kaga baxno ragga soomaaliyeed dhibaatadu iyo faa'iidadu horta kaba badan ilaa anagu rag soomaaliyeed baana markan aragnay inaan soomaaliyeed u caabanaysa oo ragga soomaaliyeed ka caabanaysa saas baan qaadaynaa mugti okay ani wili faa'iidadu ma helin soomaaha wili dhibaatadu la arkay ma faa'iidadu wili waa iidi mantaay saddexda nina ku guursaday caruur may dhalin horta wallaahi badan sacuudiga iyo waxaan ku kala guursaday iyo yaman okay ha saddex cunuga u kala dhalay mid kasta hal cunuga u dhalay mid kasta hal cunug baa ku haysaa maasha allah waana caruur waaweyn haha laakiin caruurteeda reerkii ka dhalay ma wada xuma ilaa hal ma ahane laakiin labada kale way la soo hadalsiiyaan calaashaan hooyadnimo way ii tixgeliyaan laakiin hal mid basaa igu adkeeyo fahantay sax waa si wanaagsan bay meel labada qof haday kala tagaan reerku hadduu burburo waxaa fiican in labada qof ay wada xidhiidhaan wada hadlaan waayo adna hooyo ata isaguna waa aabe caruur baa idinka dhexeeya
صح واي صح واي لكن ضد كقار ما اسمه هو ضد يعني صار ما كقار بقول هذا سينا ضد كقار ما حوا هذا بكاء حنا كوسر ولا المنوير فريسة أنا يسا هو هو ضد قاعد هنا أنت فريسي ولا إيه نوير فريسي هو قرته كوس ماذا حنا نوصل أنت موجت نوير فريسو أنا كنا ماذا حي سارنتين هاي خدنا هاي ولا شيء وآدي هاد بن كوسر لوين إن مجال هذا كور المجال هذا اللي راهو برعو مجال هذا برعو تعيش بن مغلي كور المجال هذا برعو مستقبل كور ما تجي سبرعو أنا سوي بقى تدربها والله يعني هدارن ذيك هلا برعو مجا برعو مقلب هذا اللي بكاي جفري سماها لأنه مركز تمركز هذي علشان والله برعو مركز تمركز هذا دوين ذيك هذي سيد هذا اللي برا سماها برعو بقى في الوريات كم غشمانية ولا الدواد اوكي والله حتى ست حسنة سينجل هاي صدق حسنة وبعد إيمك أرقادة ساهيس خود هارت كلي واي سوكرا وراي سوكرا هنا سوكرا هنا واقرته هي هي ما أدري صدق حسنة ضد بقى سوور يجي إيمك ها ها ست حسنة هذا سينجل ها ها ست حسنة أضي عبد الله أضي عبد الله يبان خودرينا إنك هو خداونا يا وأني صاحبك يا عبد الله يبان ليها وأني بلايا وأني رار برعا وسد عبد الله وجندار إنك نيكا كور راتا خودر راي تسعى ما أنا أنا صدم جر عمل على أظن مجعلي صدم صدم جر كنت تعلم ها أظن مجعلي ولا هاي صدم جر كنت تعلم لما هي ليه إيمك أضي وين بعد هي ليه سادر كنت تعلم ما أضم كهلي. وضن عبت مركا إن هدول الذين كلي هاي وضياش وضن عبت ير كان مركا دوب قاد قادا. ها ير ير ركا كهلا بها وضياش مكهلي. ولا شيء أنا وكسود ويني يعني ولا شيء أو كرات هاي كوسر ده بدن وانا أركي وحكاشي جي ولبات كاشي جي وملا فيسبوك ملا حتى عند عرية لكن أنا وحكو قدرية سيدهم ولا شيء أو كيام قدرية ديهم كو قدرية inaa waxa ay madaxa kan oo saaran tahay in la gadriyo dumar kana waa muhiim waxay ka mid tahay in sharafta umada Soomaaliyeed sax waay si fiican waxaan arkay imaanin dhow tiro nin kale ilaa daahir cala soo oo ku caayay walaa waa gabar waalan ninka maxaad ka leed walaa yani inta badan ma dhageysto laakiin ma mar aad dhageysta laakiin dadko dhan oo caaya Soomaakaas fanaaniinta oo caaya dadko dhan oo caaya dawladda xataa oo caaya dadoo dhaafin ma lahan ما فهمتي صح صح مركا ادق ولي ما دارك عايدا وكعايه ولي ما دارك والله دتك انا عايا سوما مر بدو فنانين تعاين صح مركا وا دغه هلسك جوينا جود واسونا سمب barnaamijyadaadi barnaamijyadaadi goormaa soo galeysa taageerayaal badan baa kugu xiran oo meel ku soo maraan garan la in goorta barnaamijkaagi rag baalala ka rifiyaad soo galeysid goor ayman ma u sheegi kartaa shacabkaaga ku jecel wallahi shacabka si fiican oo salaamay ani inta badan waxa waaye si fiican facebook mu ka saay laakiin mar mar waa soo galaa laakiin inta badan aqoon badan muuli laba sano lay ka saaw marka qoto laba sano kaliya taa فيسبوك تقارنا عاسف يعني انتي ورا مركا ما حد استعمالك والله فيسبوك لم يستعمالي جرن بي واقع صومالي جوك هات صومالي مركا جو عيال حافظ اسكا هاي انت بلن هيري هندي اسكا هاي مو هون وريا هندي وشعيل هندي اكسو بلا وضو ايه الدرابات يا ملا ها ها مركا مركا يا را هيري هندي اسكا هاي انا عيال حافظ اسكا ايه انا صومالي اقوتي مفهمتي اه ادوكو تشايل كي هنديه ستي وات رجل الصوماليه دوتي ما قاسي يفهم ويدي اه اسف يا اسف يعني لكن انك يوري وانت علي لك انك صح حليمه اقراعي نا اقراعي
حليمو قرا ما دحاي مره حليمو قرا ما هي والله حليم كل علي قرا عمو احنا تصنع حليمو ما حليمو مره قام سوق قرا ما قبر في قبر كافي عم بيد من كاغه كاغا هل قام لا يرون كرا يرن عصبات ما دحاي مره وين كاغا كلا كاغا والله وحي اهد من وايغا هوريس من وايغا دنبيس لكن لبدينا وتي حميد انا جوه ده ها نيجي نيجي هوري لا بنا غير لقب من وايغا دنبيس من وايغا هوريس ادو مركا دحدحاتك كجرتي انا جسفي عن ها دحدحاتك كجرين مركا وحيابو كاغا دورتي ناغه كلام دو مركا كلو كاغا راعي اديكو كو ديداي ما مركا دحايد كدكو سبراي والله انت بلان منك وحياوه يجعلين طبعا وحياوه انا ما يجعلين انجرت سماها مرخا وحياوه رجو يجعلين النوع ماي بل وحياوه رجو يجعلين بل انيارتا بلو شاك سيد مرخا انا ايو قادانا بلا بلان باتاكو داونا ايا ما عمتدا طلب ما سررتا معاو النوع ما ماي ماي انت بلان منك وحياوه سماها ايه علشان قبلها عصب مقام بنوع عصب مفانتي ها ها وانو فاني وانو دول مرينا adigu waxa jecelin hadda dambe jecelin harti hore dambe jecela ya islaami hore ma jecelay de yar rakan dambe jecelin daara ku dheer la soo ma toma oo asif ya asif ya aan ha way hay ha waanu garanay waanu garanay inta halkaas ku dhaafinaa waan ku dirboodinaa moogt waxyaabahi way waxa laga yaabaa inaan dad yar yar ina daawanayaan moogto waxyaabahaas kale ee warkay ها ها سيفي عن سيفي عن لكن يعني انت بلي برنامج كاد وانكو قصلا وانكي هلا برنامج كاد مفانتي صح مركا ماشي سكسي ودلا انو قفك انو هادلو علشان نلوشي سعورو ويا سماها ها ويا رواج واسكوالا قصل كاسونو مركا دانو قاني مركا دانو قاني كو قصل سيد انا مركا دي كو داوالا دي كو قصلا ووالا قصل كاسو دنو دي ووريكي سي أنا جاوب لي سؤال هذاني عدد قصكم أنا ما سكرة ها ها ولي سكرة عدد كقارب حواي مش قول وام فندي ها عدد كقاربة والله برع عدد كقاربة يعني والان أنا جا يين كان قرط ده أول يسوي على خيّا غيره نكلفك إن عدد كقارب كلفكرني أنا مع خوارك إن قلبي في عن وقلبي سليمة ويعني هي ده نلاشان سومالي ده يعني تشيتشي ده يعني كتشيتشي ده يو waxa aan ogleyn yani inaan qasi qalbi fiican iska hadal fiican iska hadal aad ba tahay anigu waan ku ixtiraamaa horta wallahi waan ku soo dhaweynayaa ah ma isii fiican si fiican wiilal badan oo Soomaalilandna way igu jiraan ma sha Allah wallahi waa soo dhaweeyaa wiil badan waxa ku jira barnaamijyadooda ama fiidiyowyaashooda ama qosolkooda ka helo ma fahantay sax marka Soomaalida qaar oo iska caayta maayeen maarekta dhagaha ka fureysa ma fahantay suuf gudigta dhagaha laga fureysta dhagaha laga fureysta ayuu iyo waxa wala iska dhaafa aha way caay badan yihiin ma fahantay in ninkan leeyahay Cabdullaahi aan ku sheegayaan ku qalqalinay wax ku soo qoray Qosol hubbi Qosol hubbi waxa soo diyaa dad soo qoraya waxa waa garta anaa single arba nin naay qabo inta kun Soomaalida naagay wada qabana single arba nin single arba tani naag qabo dimar rabti maya ma nin single eh amba nin amoole ina helto kala nina iga agtigin amba nin uuriyaan ina hela arba nin dambool lugu la marabi nin uuriyaan nin dambool lugu la marab dib baa inuu ka carraba ha ma marabi ha ya uuriyaan kamar ka ku qabanaya marka ma isleedo guriga fadhiyo madara ka un dawa ho ha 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 waxa waye raali aan naqana moho ya marka yadi shaqayn yadi shaqayn yani ko duuriyan iyo waad tri guri ay fadhiyo uriyan ee muray somali dibaaka ay tabe idagaas Ilyas burco dadka afrika joog ma aragtay sax dadka afrika joog ma sheega laakiin dadka yurub ku joog marka qofku uuriyan yahay ama marka indoliya waa hormarsan yahay wax kasta oo fahansan yahay soomaaha timmal oodan kara ninka uuriyan ka atrabtid mal oodan kara ayd badan ma ku rabtaa ina ayd badan dib ku heshi ninka soo xog ku tar maayo يا عيركم الربيب ايه لكن دي منك مركا عوريا هنا داير بشوكا علشان وإلا الشدين يهين بصومعها وإلا انو نورا يعني يا مركا ينو قوري اسكا فرديو نكا عوريا انكا كوي ورمي دامي كاعرن هنو كنو كاعرن ها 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 رالي انا او نقضو انت انت ايه سلسلة سو يبسو ما يسلسلة سو يبسو لكن انا جعل سيو علشان انا كدو عيسكو لا
أنا منك هذا كنت عايز توافق كم سجل سامعها. ومركز الإعلان هنا هراك عرمي اللي كده عايزين جرين مسجد على علمك على براتورا هو. والله ما يهدرت شيء علشان إنك إنك يجوا رياج على قلت لك ما أنا لا بد عنك أنا أسكن معك. فهمتي؟ صح. واحد اللي راح سمع له يحكم مع هذا. دمر كنك هو رياج جرسي ده ما يلا شكل تنا ما يلا هو المركز هذا لا بد عن دمبي. وات بروجريس وكيو روم بعد ولي إعلان كذا. آه إلا أنك في هر لا قلبي يقطعي مركز هبين بيجي فتح تمرك غير واحد سوستا يا بسوق تعال شيلو شيلو سيدا تسيا شاروخ خان يكاد شو كلاسك صور دي آه ما ينال الشهر على شان ينال الشهر أقول لي مسكح لي كتب حصامة واقع ذا واقع عشة ذي ذي مركز واقع ذا يا سادو قادم حاكم إذا نكال ذا يا هي سماو قاضي تعال برجو كاي هي سماو قاضي نكاو ذيكا ها ها سيف يعني هي سماو قاضي محاكم إذا والله هي سماو قال أنت بدل نعمد وسربعات ما هي سا لو هي سماو دفتع ها كله فو واقص سوينا سربعات كعشقة مسام ليشة سقط دحيها بينكي Mialagu salama. War not a light sea, oh, I know, poor old frown, oh, I'm not in my own. In the Pumaswell in it. Had Boa had Pusuantahai, had a Pula Sardanahai. Mashallah, Mashallah, no Adbal Haisabe, Coaster Baragi, Kuaranta, Kugal Galino, you can have another cardigan. I love him in a Yugay that I decorated Bambi. فنانين ومجعل جلايا جعلها إنا روايدها جلا عم بأرلان جلايا ياه مركا إنا تروايدها تشيد فيلمان تو أكتر نقوتي قوتو قوتو إما قوترنا قوتو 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 تاسا جعلها ها قوتو قوتو مركا حقا مركا كسو بير لاي برامشكا قوتو قوتو حقا كسو بير لاي ما حان نقول لاي ناقنين كي نوريد دي إرادي نيزي ها ها فيلمان دينا جلا جعلها سفيعا ما شاء الله ولا شيء ودعود معانته والله ودعود معانته ما شاء الله صعب رقوتهم إلى دماته يدو إن ذلك وعيك وعي ذلك وعيك وما جاي ولا دقات ذلك فريسو وعي ذلك أنت حمبا بدن لكن أنت قوار تقبر في عن إن أنا في عن ومساكين وشرف له وذلك ولا لدي إن لا وين يسا ودي إن وعن كل هذا إن ددين بماها وسك كفت الصوماليات وكفت الريرود قف كين ده وقصنا سارات يسال إن حوصناه هلاك أنا عايز المفهم ما هو إنك فهم مكاره سو عايز أنت بدل مفهمه ده دقيقة فهمين بعايز أكور يعني قف عايز فهم يو حناقي أدق ما فهم إسمه إيه أنا كسام أنا كمان أقرب من أقرب من آخر يوم ما له معايا والد هلاك واحد القرامة واحد القرامة أنا بيجي سمو قرط مايا هذا ما قرطها ما هو قرط واحد قرط ملان وهم قرط وهم قرط وهم قرط عدلي عدلي على الضوء لكن وضع خلاد دي وهم وضع خيقة لكن وضع خيقة لكن والله ماي انت بضن ماي واسك شاكي يا واسك بحا قوتو قوتو ساعة ساعة قوتو قوتو والله ساعة سوى القوف عن تنو وقت تاقر سري والله وقت تاقر سري إنا ولا شيء كراتهاي إلهي شرفت هذه عمرك أقول على الدار ريو دك كون أديك كون يعني إسلام نحن حماية عملنا ثمة جا موقف فوران كويس تام موقف دباتي سن كويس تا يكويس له هنا سفي عن سفي عن ما حد كلام دار مساه أبلها دارين يرتها مدام ولا دوك سين يرتها صدق شو هرا سوق راح ذي أبلها يرير أي من كجور كوديار جروي ما حد كلام هنا والله يعني وحده لها روح وجعل الله جعل واجنا لأنه الروح عن كوري منها هو وقت رومين أني نقول شيء يجوا رأسوننا أني أو علشان يتعلم أو وقت كده مجرم ما فهمت صح مثلا روح كدنينا أنا الدنيا سيد وحكي في عن ملهن قلت قف كجعل بقى قلت جعل ها روح كجعل أنا قيمة لكن هبلا أنت بظن روح يجعل هنا وجزل عسين ما فهمت صح والله واسف في عن ويا أنا بقول له الياسان وحن جعل هاي قف كجعل بان جعل قف كم كجعلين أديكم بعد دبى هي قي أديكم بعد دبور ديو على غيره وقف قصرين وقف رجعين صوما سفي عم وقف داليسة وقف داليسة إيمك مرك معك هو قصة السنة وصل السوق مرك مرين كريم كتكتير إن شاء الله بالله كريم إلى أين بدك هو جيو
maxaa kuu qortaysa marka ma inaad xaaji dambe u cusbaad guursatid se inaad ragga soomaaliyeed ka walis yaraysatid maya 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 soomaali ma laga ahaanayo laakiin insha allah adiga isbedelaa dhici doono isbedel badan baa dhacaya markaa waad soo digargoraysa xaqiiqadaad weynta waad kasoo digargoraysa duriyadaad imaanaysa si fiican asxaabtaad kulli waa salaamaya si wacan duriyadaa lasoo dhaweeyo Qosol balaag duriyadaa lasoo dhaweeyo saddex jooro hore intee soo qaraxday Qosol balaag iminkana nin duriyadaabay dee rabtaa oo sharaf leh wadaada oo gadheer ninkaa loo doorto wadaada horta ka war walaa wadaadada dhexdhexaadkaas ka jeclaani saddexdii nin aad guursatay horta wadaad ku jiray maya wadaad ma ku jirin ciyaalka xaafada iska ahaayeen wadaad dambe kuma jirin ma nintu kalaabarta kuma jirin maya waa wada dukanaya laakiin wadaad waxaa kasaa soomaa ninka Sheeko calashaan dadku u ciyaalka xaafada iska ahaayeen ciyaalka iska ciyaalka xaafada inta iska ahaayeen aduu Sheekh weli ma gaarin laakiin dad iska dukooda iska cibaadaystay ahaayeen ciyaalka xaafada iska ahaayeen si fiican cabdalla yuusuf siciid oo kale asxaabtaad wax su-aal may weydiinayaan ha war su-aal wax su-aal ayaa weydiinayaa Qosol balaag walaashin su-aal qofkii qaba soo weydiin su-aal muhiima oo ahligala oo sharaf xigmad iyo karaam ay ku dheehan tahay inagoo ixtiraamana inanta walaashin ay soo weydiin oo wixii su-aal ahayo dhan Ilyas dadka ku jecel yihiine dadka ku bateene dadku anigi ma jecel adeeg ku jecel yihiin weynagayba 900 ma gaarinba maanta mar damar ku arkayn bay soo carareen waa ma jecel maya maya dadka ku jecel yihiin adeeg ku jecel yihiin يا ولد عليك جعلي ما شاء الله صوبتين قول هاي سؤالي من ايقنا الدمار قبارك وح سؤاله معقوله ولي انا كم ويدين وح سؤاله معقوله ان كوي سوق بيو انا دقها يعني كو صفر كم ويدين وحي كوي دين يعني وحوي waa su-aal iska ciyaar lima way ku weydiinayaan sugbal saddex nin ha iran soomaaliyeed ba waxay ku weydiisay saddexda nin caruur ma u dhashay ama ilmo ma u dhashay haha laba gabdhood iyo wiil ay joogo ilaahay ii dhaafay laba gabdhood iyo wiil maasha allah su-aasha waa laga jawaabay way ka jawaabtay cabdillaahi yuusuf siciid ninkan kuu sheegay wuxuu ku weydiiyey ka warramin kuu Qosol balaagay haddaad nin curyaal aad weydiin nin dhigala ma gursin lahad isaga naa kalaba ku maqlin guri ku dhex fadhiya haha yaa si fiican laakiin inuu qalbi furan yahay si fiican ha sax ninku qalbi furan yahay uu soo dhaweeyo dumarka uu qadariyo adigu ragga soomaaliyeed maadaama aad tahay inaan yacni de senior baa tabaad la oran karaa saddex jeer baad soo qaraxday ka waran markaa ragga soomaaliyeed furitaanka miy ku degdegeen si kuma degdegeen wallaahi marba hadiiba qurbasar la isku aroos ani waxay ila tahay fikirkeyga anad intaas oo guursaday wax aroos ii dhiga ma lahan ee calaashaan ee saddexda nimba ma qoto isku guursateen subhaanka yaa wallaahi calaashaan nafteeda been ma ka sheegay laakiin saddexda nin wax aroos ii dhigana ma lahan calaashaan wax reerkayga soo doontana ma aheen qurbasar ahayd intaante maskaxdaydan yar way wareertay waxaan qaadi karmay saddexda saddex dama muqadqotay ay wallahi qurb sare ahaan Ilyas Burco hadana ka cagsi darna weena aboodeen weeni xaasidina taa kuna ka waran weena aboodeen weena ku xaasidin ah si fiican taadu ma oran karaa dego basira adiga yeelo wala anagu qosba sira ma yeelo qod basiraha anagu ma yeelo wan naxamna anagu qod basira qod basiru gurma wallahi si fiican laakiin nimanka qaar ku xaasidayaan Soomaa laana adoo qofka kuu dan sheegto hadan ninka ninka igu horeey sacuudiga ku yimaaday lacag waa heysta laakiin way xaasiday saa waa si wanaagsan insha allah bismillahi kariim waxaan rajaynaynaa walaalo mustaqbalkaaga fiican inaad nolol fiican insha allah ilaahay idinku siiyo nin khayr qaba oo sharaftaada iyo karaanimadaada iyo qiimahaad ku dhex leedahay ummadda soomaaliyeed og ayaanu kaaga baryaynaa insha allah bismillahi kariim wallaahi waa mahadsantahay abuu waa mahadsantahay si fiican laakiin ma la oran karaa walaashay Qosol ma la oran karaa lac kasta meesha isdigtaba lagu qalaa ma la oran karaa saddex nin badda qodba siira adiga oo ka yeelay si fiican aniga waxa hadda isdhahaa Soomaali annoo waxa waay marba hadda ninkii wada murantiin hadoo ku dhahay ku joog ama ku bax waxa waay ana isku keenay saa aaminsanahay hadda isbartan laakiin
nin dambe markaa miyaad ogolaanaysaa inuu qodbasiiro kuu guraysto kuu guursado maadaama wadda wixii badda xaaraantayba wallaahi si fiican laakiin adiga hadda waxaa jeclaa laakiin isbeddel inuu imaado ma fahamtay sa inuu isbeddel yimaado oo jawi fiicanaad gashi taash in la ii dhigo aroos la ii dhigo hadda kabacdiaan jeclahay taash aroos in la kuu dhigo wuxuba waxay ku jiraan gacantaada yaabkaaga iyo kalsoonnimadaaday ku jiraan ragga waa laku adkaya ninka afraad ku adkee dhulka u garaa usoo guguuroumarka hore igu hore isagu sacuudiga loogu waca marka la yidhaha waa farxa soo maaha ya sax waa si wanaagsan walaashay aad iyo aad baan kusoo dhaweynaa annaka oo ah jumhuuriyadda debarakaysan maadaama tii waanu diin imanayaa oo hargeysa kula socdaa waanu kusoo dhaweyn doonaa mandurriyadana waa la kuu gurin doonaa markaa maxaan kuu doonaa ama nin wadaada ma fanaan baanu kuu doonaa maxaan kuu doonaa nin noociye wallaahi ani dhexdhexaada jeclahay fanaanna maaha wadaadna maaha romantic waya maqla ubaxay af kusoo xiranayaan adu markaa nin ma rabtid madara kula dhaco da ku garaacen wada wax rabtaa nin kajada da ku galo cunto ku qariya maalin kasta maya calashaan farxad calashaan isbeddel inuu imaado isbeddel inuu imaado cuntada da ku kariyo calashaan kuwa kale way ka jilacsan yihiin maqla maho hadiye kuu keenayaan way kaa khuslisiinayaan saasa ila taani sax walaashay wallaahi waa ku salaaminaa waa kusoo dhaweynaa war inanta loo saaro loo soo wadro inanta faraawla loo soo wadro ina loo soo wadro adoolinkale wadnayaalda loo soo diro inanta waa inan masakiina waa inan fiican aniga waan agteeda waxaa ka tahay qof soomaaliyeed oo sharaf leh oo masakiina oo qalbi fiican baa tahay maadaama aad runtaada aad sheegaysid intaad iminka adugu aad sheegtay aad tiri waxba ma baran tacliin ma baran saddex nin baa guursaday saddex nin bada qudbasiirayda u guursadeen dadka soomaaliyeed runta ma sheegaan in wax iskicilin baa ku jirtaa iyagoo weligood iyoladan waxu qorin bay kona ina mutacalim baa nahay marka qofka runta sheega soomaalida way necebyihin aad way necebyihin qof haduu runta sheego waa gartay waana cayb badan ma ogo ya way cayb badan yihiin way caab badan yihiin aad iyo aad weliba dee anuma garanaya anoo ragay cayaanba idinkoo dumara sidaa dee aad ugu adkaysanaysiin cayda faraha badan leh kuu soo jiidayaan waaban garan lahay anuu maya wallahi aniga hadda facebook markaa isticmaalo hadda waxaa marooyaa saddex is facebook saddexda facebook waa iskaa caynaa iyagoona kuu kaseenin waxaa taa kaseenin inta badan soomaalida way caay badan yihiin afka nool waaye mafahante oo markaa saddex facebook baad leedahay iminka say dadkaagu facebookaaga saxdaa way ogaadaan saddex facebook baad leedahay msamid saddex facebook aa leeya laakiin hadda halaa isticmaalaa waa laiga jabsaday labadii kale waa la jabsaday marka facebooka lakaaga soo lakaaga soo xiriirayo wixii arjiye rabta arjiyadaada kuusoo dhiiban doonaa waxay kusoo hagaajinayaan kan iminka adi kala hadlaysida kowsal balaag soma hahahaha sax walaashay aad iyo aad baan kuu salaaminaa waanan kusoo dhaweynaynaa haddaanu nahay boqortooyada de somalilander meel kasta aanu joogno waanu kusoo dhaweynaynaa madaxaad noo saarantay walaa waa mahadsantay walaashay maalin fiican ugu dambeyn maxaad kula dardaarmaysaa inamada yaryar iyo hablaha yaryar ee raba iyaku inay imigas guursadaan maxaad kula dardaarmi lahayd wallaahi ani waxaan dhihi lahaa nolosha waxay ku fiican tahay ruux ku jecel adoo jecel wax ka fiican ma lahan laakiin odayaasha waayeelka odayaasha oo waayeelka amba gabdhaha yarka isguursadaan ma fiicno mafahamde waa si wanaagsan maxamed bikeyna waa taageertaa heesta maxamed bikey baa dee kuu qaflin good waa si fiican ugu dambeyn maxaad dhalinyarta aad koo talinaysa walaal wallahi ani waxaa dhihi lahaa calashaan nolosha waxay ku fiican tahay laba qofooda isfahansan iska kala dambeeso mafahante sax
هذا أنا سومالي وحن كليا أو كليا بحواي وان كجيع على هاي على طولك وتحيا مفهمتي على طول مركب وان كجيع الله يبيت كل هاي ها لأنا قفك على برتا أنت يكون ناس هاي محا أنت محا أباه أنت هاي ما جرتوا فيسبوك كاسة وع لها بينك يا وحور وع علشان وح تا إنه وجاله إسلام مركب وح كليا وان كجيع على جعلك دق دق ودق دق أوكي واجي رجع سوماليات وحن كل سمعنا ما تا isbarbardhig ama qiimeyn ma ku sameyn doona ragga Soomaaliyeed ee kuweba ugu badan oo ku jira waan ku jecel lahay magalada weyntiina madurriyada marejabuutiga ma dadka kale ayaa ku jira ma walaal aan wiilal badan oo heer buqay bay ku jiraan waaba jecelahay inta badan ma caay badno ma caay badno marka dadka ku dhaha waan ku jecel lahay ee markiba quraanka uu sare ku jecel waan ku dhimanaya ya kamida dadkeeba ugu badan walaahi meesha ka soo jeedo dadka ma gudisha keenay maad jeedir kuwa kasoo jeeda ugu badan oo markiba koronayo waan ku jecelahay ha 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 laakiin halkaas iyo bari dadka kasoo jeedana waxa waa habaray ku dhahayaan Soomaali ya sax sax marka waxaad leedahay jacaylka degdega aan isku dayno hadeen Soomaali nahay aan isbarano dadka isbartaan baa ugu badan ha in la isbarto la wada sheekaysto marka hore si fiican in la isku fahmo ma fahantay sax si fiican in la isku soo dhaweeyo ها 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 أنا محبة يا قفا هل هبين كل شيء كيسنا هبين كل واحد حقوق لي كلسوني السي علشان نلاش الجعل السي هل كهبين ما هو حدن إمانة مية كس كس وانا نلاش مرك أنا هذا بس كسر هبين لبعض كمرك بدو عقولنا يا واحد السي سا كلسوني السي ماي والله أنا محبة أنا مسنا جعل كل شيء جاي إنه فيسبوك إهين لبعض قفا مرك يسأر وسام بعد حب بعد السواج وعمرك لا وقف هذا سجور سنان كنت بوجع لك يا معلم فهمتي صح مرك فيسبوك بين وبين ولا ما أهمي سنة أنا من فيسبوك جوا قال ما والله هذا لبو ما أهمي سنة والله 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 شيء ورن تا فيسبوك ده كصوب قرا هو يبغون في بس قاش وما ده بيان بدن ده كوع يا رأي ده كوبي بيا أنا طلع إذا كسيني أو حوي maadaama oo imi ka dhawaan mareenka aad ku socodid jiil mareenka jooga Soomaaliyeed cid doonaahaado iska guriso waxa fiican qofka meel kale jooga fiican qofka duulal ka maqan yahay ka fugiyay waxa bas kuma qabtiin soma saxway saxway ha si fiican mid meesha toogto jooga guriso silsilad dheer soo qaado lugaha ka xidba hadaan la leeyahay dadka array aagartaa si fiican soma سيفي عن سيفي عن أصحابك عن سك اللي لابق وسلامة. هذه آه أتمنى لكم والله شيء تكون سلامة نعم ما لين في عن شو قد تكون مع كوا عن هذا. هذه آه أتمنى ما لنا غير مر لبعض يمر سدعات با. وما سنت وما. أنا حتى أنا إلى حد فعلة هاي وحالي كريم لا أنا اللي أصبر على هذا يا ماها. يا. Good morning. ماذا حد نوصل رت ماذا؟ أنا ماذا هاي مجاه. مجاه كده وني كرد مجاه كده ماذا حد ماذا من شو هو أبورج وقف فوسي موت ماذا عنه؟ أجرت ما على راسي ماذا أجر كيسة؟ والله في سومالي لين. آه والله في سومالي لين ملك استجو كان. أوكي والله. هو مريم عند ما أنت وسلامنا ما نك. أي والله أي والله. إللي أسمع. دم عصر. سؤال شو اللي كويدي أو كده بيسوي حوالي دم عصر نك لين أول مرة سؤال برنامج جيس مكوز معسوم. والله دبع عصير مية لكن دبع عصير ما من مليون لبضة وتاجرة وأمسنة يا وتاجرة وأنا بأمسنة هاي سيكوني أما سيجارة أنا إيش واحد واحد سائر أنا كاسي تا بقر كام فارح يين كاسي تا عبد الله يوسف سعيد لبضة إنا واحد إنا تا ونوبا هني مريخ كي تشوغان لبضة إنا لاحد ويقول ما يتعلى تعلى حقاد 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 هذا لا كل سو حريران هاي ما كان هاي ياسو عبد أنا سين دونا بقى الواقع هاي وانا هاي إلياس برعوك سلام سملا والله ولا شيء لا هاي ولا الله داك صفر ولا الله داك ورا هاي ما رفيع thank you هاي ولا على هاي سمير لما بدأ هاي ولا هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تواصلوا واحد ولا شيء بيحد كوسر بلاد من وريسيني كوسر بلاد مركن أجي وحوي وأبله وقفي عن السوق في فيسبوك بقول كيبا بقول والله وين في عن يبلاي طلاي ilaant waay gunta shaqo waxa aanu waxa ma qoro waxa ma akhriyo saddex nin bay buusiday way sireen qudba suu aan qudba suura ilaa buusiday ayaba noocaasa anuu inta sharaf iyo karaam aanu hayo weyn Soomaaliyeed ilaahay daayir umrigeed inay ilaahay daawo dhoro inaanu ayna ma aha walaashi walaasha walaashay hooyadeen hooyada wa gabadha buusada doon sidoo kale
dumarka in la diin la maago dhan waa ceeb, lama maago, lama caayo. Waxa weeye waa inaan weeye sharaf leh Ilaahay daayo oo loo qortooyo aad la islaamaya. Barnaamijka koobnaa intaas ku eegiyay aan ku raysan doonay walaashiin Qosol Black. Boqorka aan faarax waan kugu soo celiyaa insha Allah dib ila kariim. One love, nabadgelyo, dhammaantiin.